شيخ سومو او كميدا علمدا الصوماليات اسيدا آد كه لوغي يقان لوغي يقى الصوماليا ايا واحا او قباقاي معارض كه يولي بسدو كلي دولد الصوماليا ان اي لي ماذان لابد لنعب تنازل سعاد عبد عسيس داهر ايا قضب كان كفافا هنسا شيخ عبد القادر سومو او كميدا علمدا الصوماليات او كقيب قلي برنامج كفقارها الصومالي كيبل ayaa sheegay in xilligan adag ee kala guurka ah loo baahan yahay isu tanaasul si dadka iyo dalka loo badbaadiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ku codsaday in dalka doorasho lagu qanacsan yahay gaarsiiyo dalka isla markaana uu tanaasul loo baahan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa nasiib darro ugu filan hadii uu madaxweynuhu warkii u gaaray inay tahay in la gaarsiiyo madaxweynaha shala asiga ra'iisul wasaar u magacaabay ee soo xushay iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyay labadoodii wada jira inay xilka wareejiyeen ciidamadii qaranka oo asagu mas'uul ka ahaayeen asagu oo mas'uul ka ahaay inay xabadeeyaan waxay ahayd hadii uusan asagu amrin inuu fag yiraado u tago raali ahaado uu yiraado raali gelin buuxda uu siiyo dadka Soomaaliyeedna way qancil lahaayeen madaxweynahana sharaf buu lahaa hadii uu amrana waa ayaan daro hadii uu soo amrin ee arintaasu ay dhacday anuguna ka daba tagina waa ayaan daro kale waxa loo baahan yahay madaxweynaha ayay talada ku arursanta madaxweynaha xilka waa dhamaaday laakiin weli waxa tahay madaxweynaha xilkiisu dhamaaday oo ay tahay inuu doorasho dalka u gaarsiiyo saa daraadeed walaal madaxweyne waxaan kugu la talinayaa daa culimada Soomaaliyeednaha inaad tanaasushid wixii dhacay aad mas'uuliyadooda qaadatid ka garowdid dalkana aadna gelin halaag burbur iyo indib loo laabto xalna ku imaamaya qoray iyo xabad dadka Soomaaliyeed iyo dulmada Soomaaliyeed madaxweyne meeshii laga keenay waad ogtay adoo Ameerika jooga ayaa dalka Soomaaliya laga saaray kumeel gaarki waa lagu marti qaaday ra'iis wasaare ka noqotay muddaad nasiib u lahaatay magacaad ku lahaatay sababteed ummadda Soomaaliyeed waxay garowsatay inay madaxweyne aduu noqotid yar iyo weyna ku soo dhaweeyay siyaasinta ku soo dhaweysay magaalada Muqdisho shacwade lagu doortay kulligan xabad ayaa afisay waad ogeyd shacabka kulligiisa ayaa ku istaagay in madaxtooyada hoosteeda madaxdi xilka kugu wareejisay ciidanka qaranka ku wareero oo ku weeraro adna goobjoog ahaato waa nasiib darro waana taariikh madow oo ku taal waxaad ku dhaqi kartaa inaad tanaasusho iyo inaad u tagtid raali gelin buuxdan bixisid waxay gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay anagoo mar saddexaadba kaaga mahadcelinayna ka qaybgalka Sheikh Soomo barnaamijka fagaaraha maxay tahay fariintaada ugu dambeysay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee xilligan kala guurka ah oo ay kuga xasuusan doonaan oo aad jeedin lahayd lama qodob ayaan u jeedinayaa lamada qodob wuxuu xuseeyaa dadka la yiraahdo saamileyda siyaasadeed haddii yihiin madaxda hadda talada haysa iyo haddii ay yihiin maamul goboleedada iyo haddii ay yihiin musharaxiinta hadii ay yihiin dadka wali amidow musharaxiinta ka mid ahayn asii kursi dabac ka hayo hal fariina u dira waxaan leeyahay si aad u dhaxashiin cid kasto in kamid ah kursi oo sharfan oo carfaay oo nabadeed oo dhig ku daadan tanazul badan sameeya Suad Cabdicasiis Daahir telefishinka Soomaali Cable Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet